My highest could do home the new that Santa. Maha ali dio da mir kiu da lanya. Maha maskahdi dina hai da u chirta. Mitki ilmi da lahdi yo din mitki akhri. Akoya hanki tatke ni maha dibdi. Muxuu daris keeninoo dhaafaydara falbaab annana daymadeenu tahayaa daraa tayir miyaan la daynahaynin hadaalaandanoo ugu jiir ilaahayow daahayimaadihiga waxdahalacdee dadka ayga mideeyo qalbigooda xumakada dantooda gaaran dantooda kuwii kartoo daacadana ka yeer wixii hore duhuba maahantan dadahalayna duqowda dhalaahanka iyo maatidahadayaa daryeel caafimaad.